madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Roma ee dalka Talyaaniga uga qayb galay kulan ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qaarada Yurub ayna ku taageerayeen dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka hadlay howlgaladii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab ka dhanaa ka socda meelo ka mid ah gobollada Soomaaliya waxaana madaxweynuhu uu sheegay in haatan uu meel wanaagsan marayo qorshaha ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku doonayso inay dalka uga saarto Al-Shabaab madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale waxa uu ka hadlay doorka ciidamada macuusleyda ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxaana uu sheegay in ciidamada deegaanku ay kaalin muuqata ka qaateen dagaalka Al-Shabaab isagoona madaxweynuhu xusay in dowladda federaalka ah haatan ay wado qorshe ay ku qaramaynayso ciidamada macuusleyda loogana dhigayo boolis deegaanka ka shaqeeya madaxweynaha ayaa dhanka kalena jaaliyada Soomaaliyeed ee qaarada Yurub waxa uu ku codsaday inay si buuxda u garab istaagaan dowladda federaalka ah ayna ku taageeraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab dalkii gudahaan waa fiican yahay dadkeena waa fiican yihiin niyadoodu waa san tahay ayagaa u istaagay muxuu ahay Al-Shabaab ayagaa deegaanada ka kiciya Al-Shabaab ayagaa dowladda iyo ciidamada garab taagan tilmaamaya oo waxaana Al-Shabaab urugyo yaryar oo 11 iyo 5 iyo 22 u socod jireenoo deegaanka meeshay raan ma jiraan waa ka buusteen uma soco karaan maanta waxa u diideyna waxa waay macuusleey waay markii ay isku kadaan oo ay jamaac noqdaan ay baabuur iyo ciidan farabadan noqdaan kor cirka laga arkaa markaas dagaal lagu qaadaa marka macuusleydu macna badan ku fadhiyaan waa xoreeyayaashii maanta waay berida booliiskii deegaanka waay insha Allah booliiskii deegaanka oo sharciga iyo kala dambeynta hay lahay waaye ilaahay idinkiis marka waa guuraysanaynaa waana guuraysanay inta noo dhiman waxaan u baahanahay garab istaagkiina waa ognahay soomaaliya wax badan dadkiina dibadda jooga kaalmadooda ayaa qoysas badan kusoo badbaadeen caruur badan ay wax ku barteen oo ay jaamacad uga baxeen kaalmada aad adigu geysateen waxaan rabnaa maanta halkaas inaad ka sii wadaan oo aad maxaa ku yiraahdaa dalkii iyo deegaankii iyo dowladnimadii intaba aada maxaan ku raadaa siday aad hor u garab taagnayd u garab istaagtaan waana guuraysanaynaa diyaadeeda maxamed cabdullaahi baxnaaniye CBA muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid واو اسبوعك شوف يا عايز احلى ما تكشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها 5 بعد كش بنكرتها 10 يوم بعد كش بنكرتها 20 بعد كش بنكرتها